haddii ay jirto in qof bini'aadam ah baahi loo qabo, nafteeda adiga ayay ku tabaysaa oo ay kugu qanacsan tahay iyadoo aan ka fikiraynin culaysyada imaan kara mustaqbalka, waayo nafteeda ayaa kuu dhiga nugul. Dhagahayga waxa ay maqlaan ereyadaada oo keliya, indhahayguna aragtidaada ayaa daawo ah. Way igu adag tahay inaan saacado ku waayo, waxaana taas sabab u ah qalbiga oo aan u dulqaadan karin inuu iska kaamasaxo inta aan ku sugayo. Way igu adag tahay in aan joojiyo tirinta daqiiqadaha, waxaase iga sii adag inaan ku waayo sababtoo ah xasuusteeda iyo maskaxdeeda ayaad meel adag ka degan tahay. Shalaydu waa qayb ka mid ah guuldarada, laakiin sababta aan u noolahay haddii aniga xaggayga ay sidaas tahay ugu meel ka mid ah dunida, waxaa ku nool qof riyadiisu ay tahay dhoola caddeyntaada. Waan ku jeclahay in ka badan inta aan wada jirno, waxaana haysataa wax waliba oo aan u baahanahay wada joogeena. Waxaa tahay rajadeeda iyo dhammaan riyadeeda. Dhib ma lahan wax kasta oo nagu dhaca mustaqbalka. Wadajirkeena ayaa wax walba ka weyn. Mar walba dhinacaaga ayaan taagnaan doonaa. Jacaylku waa dulqaad, waa naxariis. Waxaan jecelnahay inaan runta soo bandhigno iyadoo aanan qofna la niyadjabin doonin. Mararka qaar waxaa tahay qofka dadka iigu dhow ee aan qalbiyada isdhaafsanno. Boqolaal qalbi aad ay u yaryihiin inay qaadan dhammaan jecaylka aan kuu qabo. Maba ogeyn ebedkay macnaha jecayl ilaa adiga aad iiga soo horbaxdo oo aad i bartay.